هي أدى اسمها جديد كقبلدان أوضل يسلل إي مقعيدة لوسو قابي أزرد وحي مانتا بلوضي لسماء اللح كيلومتر أولامية أو قيب كان قندونا وجيغا وقدن بيا لسمها ودادا اسكوحيدا مقالدا بورا ما إيدق مدى دلا وحانا ودادا لسمها ذا بحندون تحكومة دا سومالي لانا وحري أبلان قادي يدو هي أدى أزرد إيدنا عاد اسمها ودوين كقبلدان قابل سنة أي هرقلين دونتو ودادا مناسبة دان لغو بلابا يد اسمها wadadaasi 6 kilometer waxa ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha hay'adda azarda professor Hassan Ali Usman waxa uu ka sheekay dhismaha 6 kilometer ee laamiga noqon doona oo imaanta bilaabayaan saakalkan waxa bilowgeedii ah 6 kilometer ugu horeeyay 11 kaas oo tuli ka soo bilaabmaysa oo xaga boorama uu kaaysan 6 kilometer runtii yani wixii aan soo marno ka dhibeeriyay markaad dhinac ka eegto لكن waan ku dhameynaynaa waqti runtii ka yar waqtigii aan ku tala galay waayadii hore insha Allah waxaan markaa halkana mahad ugu celinay horta markaa horeysa baad Allah ilaahay horta mahad kale waxaan ilaahay kadib mahad u celinaya dawladda Soomaaliland oo runtii hawsha maanta aan bilownay iska xil saartay oo nagu tawarocday 6 kilometer iyadoo aan ka faa'iideysanayo maanta hadana miidiyaha waxaan leeyahay كونتراكتر أنا أقول لك هذا نستر دنا برد الصومال كونتراكتر إسكو حلوسيا إنستولمنس بالوسيا سي هذه شغلة يدمن وين وحلو كنترول أنا وصل لحجة لا دي بان لين هاي أنا جاب وح كدرينا وح مارة يعني كقاعدة أنا ماهين مركب فايدة كم مرة أنا جاب وح كدرينا مركب دولة وح قاعد صنعنا إن النوسو ديسو هالمر وحيا كتب الرعدي وأنا لو تعامل سيدا كونتراكتر إسكو مرة جا كونتراكت كقاعد ومانتا ما هاد نق مدن شعب كريجبوتي oo gacanti ay nasiyeen ilaahay maada ka gaadhey wajigeedii uu hortaagan yahay oo rollerti halka taagantay labadii xabbe kale oo greater iyo shewallahi soo socdaan aad baan ugu mahadcelinaa shacabka reer jabuuti runtii wayna gacan qabteen wayna naag joogsadeen waxaan saleynahay waa bilow tii dambeysay maalinta kalena waad ku soo noqonaynaa idinkuna waa u muqaadanina inay intaas kaga dharagnay dhalinyaro wax barata oo arday ah iyo dad meel iska jooga la biilo oo qaahira degan qaahiray degan yihiin ma shaqaystaan laakiin waa la biilaa wayna soo xasuusteen habeen hore ayay la soo hadlayeen waxay soo direen $2,500 $1,500 waxay yidhaahdeen jidka ku dar $1,000 waxaad siisaa abaaraha bay yidhaahdeen shaqa cabdillaahi abaaraha waan geeyay xafiiska $1,000 $1,500 waan ka gudoonay nimankaasi runtii waa niman dhalinyaraha loo duceeyay inuu ilaahay inuu ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda inuu ilaahay muraadkoodana siiyo sidoo kale sheekh ul balad ka boorama sheekh cabdillaahi sheekh cali jawhar xogayaa dawladda hoose ee boorama maxamed cabdi xaashi xamari gudoomiyaha jaamacadda camuud professor saleeban axmed guuleed gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka wadani mudane axmed muumin seed salaadiin wax garad aqoonyahano haween culimaawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee madashan maanta goobjooga ka ahayd ayaa xukuumadda waxay ugu mahadceliyeen 6 kilometer oo ay ka hirgelinayaan wadadaas ku xidha boorama iyo magaalada Dira iyagoo ka codsaday inay sii biiriyaan dhismaha wadadan si ay isku xidhmaan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama isla markaana dadku ay ugu baxaan daalka faraha badan ay ku qabaan marista wadadan waxayna amaan u soo jeediyeen hay'adda dhismaha jidadka gobolkan Awdal iyo Salal ee Azarda magaceeda loo soo gaabiyo sida ay ugu dhiran tahay sidii gobolkan ay ugu heli lahaayeen wadooyin laami ah si kastaba ahaatee hay'adda dhismaha jidadkan gobolada Awdal iyo Salal ee Azarda magaceeda loo soo gaabiyo waxay horey ugu guuleysatay inay dhisto wado laami ah oo isku xidha Boorama iyo degmada Dila taasoo ay ka faa'iideysteen bulshada qaybaheeda kala duwan ee iska kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama iyadoo ujeedada hay'adda Azardana uu yahay sidii goboladan ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Boorama.